musabixow dadkii riddaaday taaganyihin iridda madaxtooyaday taaganyiin halkaasanay cawatankii la taaganyin ilaa intaa maalinta meesha ah ka dhacaysaan ee laydinka wareejinayo ee koobiyo soddonka nofembar saddeiyo tobanka nofambar halkaasay taagnaanayaan muuse xiisi abukar muuse dalabna waxa weeye waa hoggaamiyaha ruuxiga ah ee beesha gobolka saaxid degta weeyaan war nimankan xildhibaanada ee gobolka laga soo doortay

xaaladda gobolkaasi saaxil iyo siyaasadda la xidhiidha waxaad le guddoomiyihii guddiga daniya daco oo sheegay in xukuumadda waddo shir ay doonayso inay ku kala qaybisa beesha siduu kula muuqdaa adig arrimahaasi waxaa jirtay ilaa imia ilaa labo wiyg waxaa jira abaabul abaabul baa jiray ay xukuumaddu abaabulkaasi xukuumaddu ka dambayso oo ah in shir aan shir gacanku rimisa oo aanay laisku raacsanayn in ay laqabto ayaa ayaamahan lowday dee oo laleeyahay waaa la samanayaa gudi baa la samaynayaa shir baa loo baahan yahay waxaasa laysla dhex marayey waxay tahay reerku m reerkan musexirsi gudoomiyaha u yahay ama gudidan u yahay gudoomiyaha u yahay musexirsi abukor waxaa layidhahdaa guddidan waa gudida denyoduc daniya duco waxaa weeye waa guddida qurha ee maandayd haysata ee maanta reerka u ah guddi, e e guddi sharciya oo nidaamsan guddidaa waxaa weeye si howl yar kuma imanin tacab fara badan ayaa ku baxay guddidaa markii la samaynayay waxaannu ku qabannay shirkaa reerku shiru u dhan yahay oo isku raacsan yahay ayuu ahaa waxaana lagu qabtay matuulada laydhaa dubur ayaa lagu qabtay ha lagu qabtee waxaa jirtay xilligaasi u ahayd xilligii xukuumaddii axmed siiraanya ayay ahayd ayay ahayd waxaa nalagu soo may ahaan si hawl yar kumau qabsoomin waxaa nalagu soo kiciyey waxallaali wxii qujufqaajuf dowladda u shaqaynayey ama xil hayey ama wasiir ha ahaado ama ha ahaado d j ha ahado waxallaali wixii re reerka kaga jiray xukuumadda ayaa nalagu soo kiciyey si shirkaa lasoo hortaago

waxaana guddoomiye unoqday muuse muuse xirsi abukor ayaa guddoomiye looga dhigay oo ay u doorteen guddidaasi markaa ayadaa haysa ayaa lagu wareejiyey mandadekii ayagaa haya ayagaa haddii shir qabanayo qabanaya cilaaminaya cid kale oo cilaamin kartaa haba yaraatee ma jirto haddaba waxaa weeye qolooyinka le imanka shir baanu qabanayna waxaanu leenahay ma qaban kartaan wax allaa wax ka jiraane ma jiraan iclaankaa ay bixisay guddida deniye duco ee muuse xirsi abukarna uuugu yahay guddoomiyaha ee ay khamiistii bixiyeen kaasaa lagu soconayaa dadkuna taasiay taageersan yihiin taasaanaanu taageeraynaa aanaanu lagu wada ogol yahay waxaanaan idiin sheegayaa waar guddid daniyoduco dee waxaa weeye waa awaa guddidii rasmiga ahaydee reerka waxaana guddoomiyaha muuse xirsi abukar muuse xirsi abukar muuse dalabna waxa weeye waa hoggaamiyaha ruuxiga ah ee beesha gobolka saaxil degta weeyaan wixii uu y ay isku raacaan guddidaasi ee ay soo saaraan ayuumbaa ah sharci markaa waxaanu uga digaynaa cid kasta oo isku daydaa ina inaanay ku hungoobin waxaanay qaban karayn ama shir aanay qaban karaen inaanay kuhungoobin waxaanaanu leenahay xilligan maanta ah ama wakhtiga nimanka lagu jiro waxa weye waxaa fooday nagu soo haya waa doorashooyin waa doorashooyin beeshu xisbiye saddexdaa xisbiye ee kala ayay ku kala jiraan e laee kela duwan markaa khilaaf iyo iska hor imaad iyo buuq midna uma baahnin waxaana marka naanu leenahay haddii shari la qabanayo sidaa ay odayaasha ku taliyeen marka uu dhammaado footka u dhaco ee ay naga dhammaato doorashadu xilliga doorashada laga baxo haddii shari la qabanayo oo loo baahan yahay markay la darso ee la eego ee dhinac walba laga eego haddii shir la qabanaayo markaa ha la qabto laakiin imanka uma diyaarsana beeshana uma diyaarsanaa khilaafna uma baahnin waxaa weeye xukuumaddu shirka yagan farahaay kula jirtaa ayadaana ka dambasaa ayadaana ka dambaysaa shirkan in n la qabto oo soo busgaraynaysa ayagaa ka dambeeya markaa waxaanu leenahay war xukuumadda faraha a kala baxda shirka yagan ha kala baxdo waayo waxaa weye imaka meelo badan bay sidaaso kale shirarkaasoo kale ay u fargelisay xukuumaddu shirarkan beelaha iyo waxaan faraaha kala baxdo doorashahaa u diyaargarowdo annagu waxaa kalenu leenaa war annagu maanta shirka iyagaasi shir loo baahanya maaha mana aha imaka waxaan maqlayay hoodaalaa berigii dhaweyto oo guddiiye iyo wax la kala bedbedelayay oo madaxtoydu faraaa kula jirtay waranaga tim maaha annagu la mid manihin hoodaalana la mid manihin mana aqbalayno cidna soo farogelisa oo kolba nin la bedelo iyo nin lagu soo daro iyo faragelin ma aqbalayno marka arrinka iyagu sidaa ayuu ku dhan yahay waxaa kaloo jirta xaalad leyrka magaalada barberow mudooyinkii ugudambeeyey sanadii ugudambeeyey ka jirtay dhowr jeer baa laysku diyaarintaa in wax laga qabto lacago kala duwan baa lagu bixiyey bal xaaladdii leyrka wali xaggee bay taagan tahay dadkuna sidabay ugu qaylinayaan arintaasi balaadu maxaad ka leedaay leyrka waxa runtii berberide waxa a magaalo kulol waa cimilo goonniha oo aan gobollada kale la mid ahayn waa aad iyo aad wa cimlo u kulol waxa weye leyrkaasi berigii hore waxaa gacanta ku han jiray shira rivat ayaa gacanta ku han jirtay xilli ay ahayd xilligii axmed siiranyo xukuumaddiisii ayaa duulaan lagu soo qaaday kooxisa soo bahaystay oo dhinacyo badan ka socda ayaa doonay inay la wareegaan waxaana markaa hogaaminayey qoladaa meeshii <laughs> la <laughs> wareegaysay ama leydkale la wareegaysay waxaa hoggaaminaya cabdirasaaq khaliif oo markaa ahaa wasiirkii howlaha guud ayaa hogaaminayey asagaana horkacaeyey waxaanu soo qortay koox asaga uu watay iyo dad lagu tarraxay oo lagu xoojinayey markaa may ahayn wax sifo sharciga loo maray oo nidaamsan oo laga fekeray may ahayn wuxuun bay ahayd wax la doonayay in xaaladdii markaa taallay laga gudbo oo lagula wareego markaa maxamuud xaashi wuxuu soo qoray kooxdaa uu soo qortay waxa lagu <laughs> daray niman tijaara oo tijaartan imika joogta u badan waxba magacyodo inaan sheeg ma doonayo ayaa lagu daray waxa lagu daray wasiirraa lagu daray waxaa lagu daray niman kale oo madaxa ayaa lagu daray intaasaa iskaashaanbuuraysatay intaasi may ahayn dad istraatiijiyad leh mishin leh fishin leh midna may ahayn waxay ahayd koox burcada oo waa ay kala boobaan uu doonayey dee warshaddii markaa intii hore ee shaqayn karaysay matooradii way soo shaqeeyeen iminka waxay isa soo taagtay waxlaagta agtaba inay isi soo taagtay ayay keentay markaa warshaddii mamiqn krs ma sii shaqayn karayso waayo waxaa weeye matooradii waa daaleen wuxuu dhanba isla daalay nimankan ganacsatada waaweyneyna ma doonayaan inamaalgeliyaan inay maalgeliyaan oo lacag iska geliyaan dooni maayaan dee markaa dhibaatadii waxay ku dhacaysaa uun dadkii masaakiinta ahaa ee degenaa gobolka ayay ku dhacaysaa waxaa kaloo ayaana qeyb weyn ka qaatin markii la arkay sidaan inay tahay dadku intaa way hadlayeen qoladii db wel waxa la keenay soolaro waaweyn ayaa la keenay oo lalahaa bar inay wax ka kaafido oo ay dee w lagu daboolo baahaydan jirta tiina sidii la rabay loogama maydrho dhalin iminkaa waxay noqotae inay cidla laysa soo taago oo wixii laga xaganaye inay laga xagto afar ku jira oo budlayaala ayagu oo aan waxa adduunne aanu ka gelin oo iyagoo budlayaal loogu talagala inay meesha ilaaliyaan hortaagnaadaan shicibka ayaa meeshii ku hadhay dhinacay udhaqaajin karayana ma jirto dee warshadiisaasigu fadhidaa maannaan yareysani waa markii ugu dambeysay madaxweyne musabiixi dadku way la hadleen guddidii la kulantay way la hadashay waxay yidhahdeen a dee arinkanaa jiree waa ka qabo wuxu yii hadalkiimdd hgyst d la tg hargeysa anagaa wardikusoo clin yoan ahaad wa hadal uu soo celiyey iyo wuxuu kagasoo jawaabay midna ma jirta dadkin alkbaarcadaad ku yihiin kuna dhibaataysan yihiin aan cid u jawaabtana jirin laakiin waxaanu sheegeynaa musabixo <muchos> dadki id tyida madatoyada taaganyiin halkaasana cawatankiila taagayin ilaa intaa maalinta meesha a ka dhacaysaan ee laydinka wareejinayo ee koobyo sodonka nofembar saddeyo tobanka nofembar halkaasay taagnaanayaan haddaad kasoo jawaabayseen kasoo jawaaba cabatankooda haddii kalena dee hayso waxaan ku darayaa oo kale niman xildhibaanaa jira oo gobolka laga soo doortay war nimankan xildhibaanada ee gobolka laga soo doortay ma aha inay ku meeraystaan mashaariic yar yar iyo dana yar yar oo haasa mas-uuliyadda loo dhiibay inay uga faa'iidaystaan oo mar ba intay madaxweyne u tagaan mashruuc yarnoo qor mashruuc yarnoo saxeex waxaan noocaasa inay ku meeraystaan maahae ummad baa soo dooratae waxaanu leeh waar ummaddan u hadla oo u dooda oo la hadla hadday madaxweyne tahay iyo hadday wasiirtahay waar muddadayara gabana idiin hadha ummaddan u dooda oo u hadla oo hadee sidanaad tiin wax ka beddela oo isu arka inaan niman xildhibaanno

sheek iyo iyo daruuraha meelaha taagonabiyoma gaarhaan adnalaantanaa jirta dhibaatooyinkaaso dhan baa jira wax wanaagsan baanoo soo soda waxaana sugeynaa sad toanka otoobare m sdo toanka nofembar samra gacantiina ku argoosta walaale waa weeye wax badan baa laidiinsheegey waba kama jiraan yaan ladinku guurin dee stanbay ahaada ballankeenu waynoo sadeiyo tobanka nofembar

waalaali iyo waxay iskudoonidooda ee u dhimaysa ma jirtee waxaanu sugaynaa xilligeeda ayaanu sugaynaa diyaarna waa u yihiin dintaasi waxaangu dhamaadaywaraysioonola yeeayxilhibaan horesaiid catoon oo ka miiyaiyinadeeganadagoolaasiisaguna ka haayeyxaaladahakaladuwane ka jiradegaaasabka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil gruub adigo isticmaalayaa ablikeeshinka dahabalaas oo adeegya dheeraada lagugu soo kordhiyey la jaanqaad shirkadda talesom maxmud waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faiber optigga kaasoo xawaarihiisa kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam xagarle i ku isticmaal sochial midiyaha kula daawo wararka cayaaraha iyo onngmis haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiirh nambarka gaaban